madaxweynaha ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland agaasimaha guud ee cusub iyo agaasimahayagii hore khadri run ahaantii dabcan dadka kulmiyo dhan agaasimay u ahayd iyo shaqaalaha qof qof haddii dadka loo salaamo kolley ma gaari kara madaxda sharafta leh halkan iskugu timi kuwo horiyo kuwo dambeeya kuwo cusubba salaan guud baan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nimcahan iyo ciidanka qarankana waan salaamaya madaxtooyada run ahaantii waa waqti gaaban goor gaaban hadalkeeduna gaaban baa la yidhi labadan agaasime isbedelaya horta anu xaflada waxaan iminka wasaaradaydu uga soo kacay oon uga soo qayb galay khadre xaaji geed baa xilkii wareejinaysa marka la yidhi ayaan run ahaantii xafiiskii ka soo baxay qiimo ay khadre igu leedahay ayaan halkan u imiyey inaan xafladan ka soo qayb qaato iyadoo ay qurux badan tahay inay dumarkayaga xilka hayaanba dumarkayagoo dhamma ay ka soo qayb qaataan khadra ammaanteeda aad baa loogu dheeraaday qof walibana wuxuu yahay dadkeenu way ogyihiin oo bulshadu way ogtay qof waliba wuxuu yahay iminka waa layna kala garanaya qof waliba u garanaya anigu khadra laba wax ayaan ku xasuusan doonaa khadra waxay ahayd gabadh dulqaad badan intii anagu aanu halkaa aan joognayna dulqaad badan oo dadkuna ay u simanyihin bay ahayd khadra xaajigeed waxay khadra ammaan ay ku leedahay ina iyadoo gabadha dulqaad badnayd maalin baan la soo kulmay iyadoo nin mas-uuli la dagaalamayo markaa wax yaroo iisiya uu ku haystay ninkii oo anigii inan kalaanu hayno waan yaabno waan fadhiisan waxaanse balha kala baxaan khadre ninkii iyadoo miiska fadhiduu barteed iyadoo fadhiduu gacanta ula tegi gaadhay intaa khadre way fadhiday mar qura hadal kulu ninkaa kumay odhanin khadre waxay ahayd qof aada u dulqaad badan oo anu waxaan ku xasuusan doonaa khadre dulqaad iyo dadko inantaas uusinayd khadre waxay ahayd qof karti leh dadkoo dhan baa kartideeda sheegay maayar bay ahayd oo dee gabadh reer Soomaaliland halkaa gaadhay ma jirto magac bay lahayd oo inan qaaliya bay ahayd madaxweynahana waxaan uga mahadnaqayaa mar hadduu khadre xaajigeedh qofka qaaligaa qaranku kama maarmee xil kaloo qaran uu magacaabay aad iyo aad buu mahadsanyay madaxweynaha qaranka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi anigu aad iyo aad salaan qaaliya halkan uga gudbinayaa oo uu yahay nin yaqaana madaxweyne yaqaana dumarka kartidooda iyo waxqabadkooda dadkuna aanay iskaga jirin uu yahay nin shaqsi shaqsi dadka u garanaya ilaahay xilka haynagu garab galo dhammaanteen dooni ba nuula saarana isagana mahad gaara baan ucelinaya ilaahay ba mahadle iyo madaxweyne ku-xigeenkaba sida la sheegay dhiijiga cusub agaasimo cusub waa nin kulmiyey isba xoog badan soo geliyey shaqaaluhuna agaasimo way kula dardaarmeen waxay ku yidhaahdeen khadir hooyey noo ahayd hooyey aababa noo noqo waxaan rajaynayaa inaad hooye iyo aababa noqon doonto lagaana dayrin maayo nin aqoonteedi iyo caqligeedi iyo kartideediiba sitaatay nin cusub oo nin cusubna ma tiida nin la garanayaa tahay inaad kaalmihii khadre shaqaalaha u buuxin doonto inay kaa caban doonin baan kaa rajaynaya khadrana waxaan ku leeyahay khadre ay taariikhda ku xusi doonta inaan qaaliyo Soomaaliland ku qaaliya baa tahay qaaligana dadku way ku hayaan waa lagu ogyay intaasaa kaaga filan qarankuna kaama maarmo xilna waa lagaa bedelay xilna waa lagu dhiibay aad iyo aad baan saaxiib kuu soo dhoweynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu